qaar ka mid a musharaxiinta oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aan loo baahnayn golaha qaranka, kuwaasi ay sheegeen in shaqadooda xilligan wixii ka dambeeya ay la wareegeen baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay soo dhammaystirmeen gudoonka baarlamaanka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaye. Golaha isbeddel sameynta Soomaaliya oo ay ku bahoobeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi markuu soo ilaaday kadib ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Ugu horreyna waxa ay si kulan u weerareen golaha madasha qaran oo ay sheegeen in waqtigoodii uu dhammaaday, haatana loo baahan yahay in talada dalka ay hogaamiyaan labada aqal ee dhowaan la soo doortay. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa saxaafadda u akhriyay bayaankaasi ka soo baxay golaha isbeddel sameynta Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay go'aanka soo socda. Kow, waxaan soo dhaweynaynaa gudoonka cusub ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku shaqeeyaan kalsoonida xildhibaanada ay siiyeen iyaga oo ka tarjumaya dowladda shacabka Soomaaliyeed. Laba, waxaanu ka soo horjeednaa oo aan diidannahay in la isticmaalo magacii madasha ee waqtigeedu dhammaaday iyada oo la doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena la doortay gudoonkii golaha shacabka oo dhammaystirmay. Waxaanu xasuusinaynaa gudoomiyaha golaha shacabka inuu yahay gudoomiyihii golaha shacabka ee tobnaad oo ay dhammaatay madashii uu markii hore xubinta uu ka ahaan jiray. Talada dalkana maanta ay gacanta ugu jirto baarlamaanka Soomaaliyeed. Saddex, waxaan gowaadinaynaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey in ay runtii ka hormariyaan danta ummadda, danahooda gaarka ama danta gaar ahaaneed, sidoo kalena diray fariin culus oo tilmaamaysa in dalku u baahan yahay isbeddel. Qodobka ugu dambeeya oo runtii ka soo baxay golaha waxa weeyaan, waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale gudoonka baarlamaanka Soomaaliyeed inuu la yimaado hab lagu xaqiijinayo in la kantaroolo laarushbixin, xadidaad iyo musuqmaasuq ka dhaca golaha dhexdiisa, khaasatan waqtiga ay doorashooyinku ay socdaan, iyadoona ogsoonahay inay nagu soo fool leedahay doorashadii madaxweynaha. Waxaa kaloo qoruhu uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ka socda gobolyada Soomaaliyeed, khaasatan arrinta Galmudug. Waxaan u aragnaa in loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurka dalka, sidoo kale la xaq dhowro xeerarka iyo nidaamka u degsan dowlad goboleedka Galmudug, lana ilaaliyo xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanadu. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdifatax Maxamed Ibraahim Geese ayaa dhankiisa waxa uu eedeyn kulan u jeediyey golaha madasha qaran oo uu sheegay in waqtigoodii uu dhammaaday, haatan loo baahan yahay in ay faraha kala baxaan talada dalka. Waad ogtihiin jawaab fiican ayay ka bixiyeen baarlamaanka Galmudug Soomaaliya, dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen iyo tallaabadii ay qaadeen waxay ahayd mid bogaadin mudan. Weli waxaa muuqato iyada oo golihii baarlamaanka Soomaaliya uu dhismay, gudoonkiisiina shalay uu kaamil noqday, weli in ay madashii taagantay oo awalba sida ay ku unkuntay la og yahay dhaliil horey u jirtay ahayd ay soo saartay madashii, maxaa la yidhaahdaa, in tallaabada ay qaadeen aysan ahayn tallaabo dastuuri ah baarlamaanka Galmudug. Taas weli waxaa muuqata in faragelin qaawan ay tahay golihii baarlamaanka oo dhisan si dastuuri ah u dhismay, hoggaankiisii iyo gudoonkiisiina la doortay. Insha allahu shirgudoonka sharafta le waa ka sugaynaa ajandayaasha ugu horeeyo ay keenaan inay middaas noqoto. Cabdirasaaq Aadan Qoslaye, Kalsan TV, Muqdisho.